هوي الصوماليات بقى هيو كل المدلة حتى نديار وحنا قلم بقى قاطينا وحبرش ذي ذا إلا يهر بيج لي عن كجار والله مركان داوني مدحوينها قد بض ومال مساجد كدي ذني وده يعني قو إحنا دور سنجرا ما أنت بيج لي قات فرهن ولا شو وحبرش ذا والله درين كي لما قياس كر مركز حالة دي عن درين halkan oo ah ilinka hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxa jooga arday dhigata iskoolka Tabarak Primary and Secondary School kuwaas oo ka cabanaya musuqmaasuq sida ay sheegeen ay kala kulmeen maamulka iskoolka ardaydan oo dhigata glaaska 4aad ee dugsiga sare ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u ahaayeen ka qaybgalka imtixaanka dugsiga sare ee glaaska 4aad oo ay qabaneyso dawladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in maamulka iskoolka uu ka saaray booska isla markaana uu ku buuxiyay arday kale kuwaas oo xilligan ay sheegeen in la musuqmaasuqay booskii ayaga ay ku lahaayeen glaaska 4aad ee dugsiga sare gaar ahaan imtixaanka dawladda oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxa ay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay helaan cadaalad isla markaana ay ka qayb noqdaan imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare antaas sanaa wax soo baraneen arday form 4 rabaanaha waxa isku diyaarinayaan inay imtixaanka dawladda galmo shalaytaan liir wax idii hayno ma lahan maamulka iskoolka markaan wareysanaan waxay idin wasaaraddii aan haysatay wasaaraddii markii laga wardoonaan waxa la ogaaday inaan anaga wasaaradda liiskeena dhanba soo oolin nimankan qalad karaan ayaga leeyihiin markaas kadibna ay qarteen qaladkoodii markaasna anaga sidii imtixaankeena ku weyn anaga arday Soomaaliyeed aan wax aan galabsanno mar intaas oo san iskool ay soo fadhiid oo waxbarasho ay ku soo dhiibayso maanta markuu ku dhaw artsaaga marka la filis in imtixaanka la filis lagu dhaaw waxba lagu mahay oo ardayda iskoolka fasalka wada fadhiido oo qaybtood aniga ka soo horeeyay iskoolka markaas soo galay 4 qofood min shaqofood ay ga horeysay inta kale ardayda kale gadaalay ka soo galeen in ardaydu fasalka wada fadhiido wax wada baraneysa in qaybna la socdo oo imtixaanka gala qaybna la reebo qalad aan arka wax aan galabsana mal hadin had dambi hadin ugu la soo arko cadeena keensaneena wax dambi oo leena mal wasaarad baan ugu dhagane iskool kale aan ugu dhagane wax kale aan jirin si saxan wax u soo barnay ardayad form 4 baa wasiirka waxbarashada diyaar waxaan u imtixaanka markaan galayo qofka aqoonta leh iyo qofka kale dadka isku ma qaldamaan wasiirka waxbarashada hortiisa imtixaanka ku galaya kalsoonida nafteeda ku qabay waxbarashadeeda hal sano aan fafoor waxaan ku fikiray inaan mar un imtixaan dawladeed aan galo sidaan u farxay ilaahay baa oga darad shan maahan darad markii la dhaw wasaaradda ay soo dhigsay imtixaanka ay qabanayso 27 bisha farxadda aan farxay ilaahay un moog ilaaha qiyaasi karo bini aadam ma qiyaasi karaan ma garatay maanta markaa isdhahay mustaqbalkaagii waxa waa rajadaadu way soo iftay in la musuq maasuq oo wasaaraddina ay shib iska tiraa wax aan aqbali karno male anaga rajo aanan ahayn madaxda dalkana male mas-uuliyiinta sida noo qalday oo maamulka iskoolka Tabarak degmada Walwadaa ku yaal oo kamid oo kow ka yahay labada maamule maamula bashiir iyo maamula cabdirasaaq british aa qaladka noo geystay ayagana macan maamula shariif iyo maamula cabdirasaaq british ayaga dhibkan lugaha noo geliyay meelaysa waxba ku ogeyn meelaysa magaciisa aheyn ardaydeena boosaskeedina arday kale boosaskooda ku bedesheen iskoolka ardayda saxda ahayd annaga arday noogama soo horeen shan daqafood lagu bilaabay saddex ka mid a hadda meeshaana ku joognaa ma garatee xaq darro booskeeni dad islaameeda la gashtay oo haddeertaan yimid annagana waana la musuq maasuqay marka annaga maanta meel aan miciid binno oona ahayn qaranka soomaaliyeed ma lihin waxa noo maqan waa madaxweynaha dalka oon rajo ka sugeyna ra-iisul wasaaraha wasiirka waxbarashada annaga rajo danba ma lihin waalidiinteeni meel kasta hadday noo mareen waa ka qusteen meel shalay markiina loo sheegay lahaa hadda indhaheenaya kusoo taaganna shalay dhan waxaan u malaynayna inuu maanta oo wasaaradda ay dhib naga haysato wasaaraddii haddaa tagnana horta wasaarad maxaa ku qasanay wasaarad in lagu diiwaan geliyo soo maaha maba u diiwaan gashanin wasaaradda booskaygii arday kale lagu bedeshay waxaa cabasho ballaaran kan lahay maamulka iskuulka oo dhibaatan baa noo geystay dhibaataasna waxay tahay arday fanfoor ahayn oo sanadka u dambeeya arday fanfoorka marka sanadka u dambeeyana waxaa cabasho ballaaran kaga jeedinaa xilligii la joogay laasti waqti ugu dambeysay oo exaamka la garaayay maalinkii laba beri kaarsanta ay noo yareen oo shalay tole ahayd oo maalin isnidal ku begneed waxay dhaheen waqtiga hal yimaado shanta galabnimo qolada iskuulka maamulka iskuulka maamulka iskuulka waqti aan u nimid waxay noo sheegeen inaysan noo hayn wax idikaara oo imtixaanka dawladda aynu gelin oo sibdo loo fadhiisaa ardaydii galaaskana la fadhiisana oo aynu ka tirsanayna ay imtixaanka ay galayaan sababtaas markaynu weydiinayna waxay sheegeen in ay wasaaraddan ugu dhiganta markaa baaritaan sameynay oo aan wasaaradda la xiriirnay oo meelba marnay oo waalidiinta meelba ay tageen waxaan ogaanay in ay wasaaradda ugu dhaganin in ay meesha galaas ay wasaaradda ahayn dhibaataa jirto musmaasaqoo jiro tacadiga noola geystay in ay ka jirto wax ay geysteen maamulaas iskuulka oo kale ah maxamed shariif yacquub iyo cabdirasaaq aadan birtish ninkii laha oo maamulka ku-xigeenka dhibaataas markay dhacday waxay damceen inay waxa meel kale uga diyaan oo ay dhahaan waxaan
wasaaradda ayaa ina haysta anaga ma ahan laakiin baartan soo in wax ogaanay in ay wasaaraddu wax shaqay ku leheen oo dhibaatoodan ay ka geysteen oo ardayda ay ka kareebeen waxaan dulqaadi weyn marka anaga arday Soomaaliye ah oo intaas wax soo beeyeenay oo waqti walba ku bixinay in ardaydina la fadhiisay ay imtixaan galaan anaga inuu kaarno wax loo dulqaadan karo ma ahan dhamaan waxaan waxaan dalbanaynaa oo wasiirka wax barashada ka bilaawdo oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo madaxweynaha ku xigo oo ilaa iyo dhamaan xildhibaanada oo shaqaalaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa cadaalad in ay arintan arin dhimbir ma ahan waxyaabo wax jira oo si kadis loogu gudbi karo waa dareemi kartaa ardi Soomaaliyeed dhibaatada saaka Soomaaliya ka jirto si wax yihiin qofba wala socdaa dhibaatada saaka Soomaaliya ka jirto ardi intaas soo dhabar adeegay oo dhici karto ardi ogor inuu jiro oo mid inuu jiro si dibla wax barasho loogu bixiyo oo mid deeni wax barasho loogu bixiyo dhici karto inuu saaki marka waqti walba wax ku soo bixiyo oo maskax ku soo bixiyo oo waqti walba ku soo bixiyo oo lacag ku soo bixiyo waqti ugu dambeeyay markii maraysa in yar wax shahaado lagu mahayo dhibaato soo geysan oo intaas u daacad ka aha waxa dhibaatoas geysana ay yihiin qolada maamulka oo ah maamulka sheeg gudoomiye sheeg iskuulka maamulka oo dhibaatoas u geysana ay tahana musmaasuq xagas ka jira Cabdiraxmaan Kulmiye warbaahinta RTN magaalada Muqdisho ogeysiis ma ogtahay macaamil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami Ohel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiyado qaali ah iyadoo lagu doonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra iyadoo macaamiishu ku guuleysatana si toos loogu wareejinayo shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami Ohel koo waa inaad isticmaasho SIM kaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel labo macaamil waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kasta ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. Saddex, ku shuba e-dahab xidig 104 ama e-dahab reseller xidig 304. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023. Macaamil balantiir weynad ka faa'iideysato hadiyadaha qaaliga ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami Ohel. Macaamil tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelato.